سدوها كوميشن كحكمينتا اج اي في ايدس كي قبل كسناغ نمعا عليه يا مسؤولين كلي واي هو قامين ايسو ايا حرادا ايضا كقران كقيبتا صدحاد قبل كسناغ عري قابو كبلابي برنامج كبرادوك كاسو برشاد اللقاق وعي قلين ايو حنون كاج اي في ايدس كا يدو هل كاسين مسؤولين تايكو سو دوويين تليها ايضا كقران كقيبتا صدحاد جنرال موسى جامع دلف ايا سراكيش كلي ايضا كاسي وحنا دوم هذه علمية تلياشا iyo in dhamaan saraakiisha saraakiisha halkan fadhida dhamaanti waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida fiican ee wanaagsan ee noo dhageysanaysaan noo qaabisheen noo soo dhaweeyeen dhamaantin aad baan ka mahadcelinayaa in mahadcelin kadib ka bacdi waxaan nahay commissionka xakamaynta ayriska ee gobolka sanaag waxaan idin wadnaa wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV-ga siyaabaha lagu kala qaado siyaabaha la isugu gudbiyo waxyaabaha shaybaarka dawooyinka intaas oo dhan baan idiin wadnaa waxaan kaloo idiin wadnaa commissionka xakamaynta ayrisku waa xubin aasaasan yahay siyaasadda qaranka in ku horumariyo wuxuu kaloo u aasaasan yahay wacyigelin commissionka xakamaynta ayriska wuxuu kaloo u aasaasan yahay dadka xanuunka la nool HIV-ga inuu sabar gareeyo oo uu keer gareeyo oo uu dadka taageero commissionka xakamaynta ayrisku waa commission ballaaran wuxuu qabtaa ciidanka qaranka wuxuu qabtaa iskuulada wuxuu qabtaa wacyigelinta meelo kastoo dadka public ay isugu yimaadaan wuxuu qabtaa meelaha dadka ay inta badan dadku isugu yimaadaan maqaaxiyadaha jaamacadaha iskuulada ciidanka booliskan hore uu soo qabanay idinkana halka waxaan ku qabanaynaa wacyigelintii ahayd sida dhammaan gobolada kale ugu soo qabteen qaybaha kale ugu soo qabanay dhammaantiin aad baan mahadsantahay idin mahadcelin baryahan baa ka socda oo isudugu ka waday magaalada gobolka sanaag iyo tuulooyinka iyo iskuullada meelaha publicationka dadku isugu yimaadaan cusbitaalada maxay ahayteen xarumaha ciidamada wacyigelin guud oo ku saabsan xanuunka HIV-ga saad uga socotaan xanuunkaas waa xanuun maartay meelaha lagu xantoobo inuu gobolkeenu ugu badan yahay isagoo meelo badan naga yimaadaan bcaus waxa weyaan waxaanu ku noolaa borderiska baa hareeraha naga xiga xaggan cadan bay naga xigtay halkan naga xigta dhinacan waxay naga xiga maxay teenaan budlaan bay naga xigta xaggan waxa weyaan waxaanu nahay afridood marka meelaha borderiska meelaha bahalkan laga baadi doono xarumaha dhulka laga baadi doono ayaa waxay yihiin dhulka borderiska ee xuduudaha haddaan u gudagalo wacyigelinta xanuunka HIV AIDS and HIV waxa weeye waa xanuun waxaa loo soo gaabiyay human immunodeficiency virus waxaa keenaya xanuunkan virus viruskan wuxuu sababayaa qofka markuu jirkiisa soo galo inuu weeraro unugyada difaaca maadaama unugyadii difaaca weerarayana wuxuu ku sababayaa qofka inuu xanuun kasta u nugnaado sida infection oo kale haddaan hadaba qofka HIV-ga aanu dawooyinkiisa qaadan wuxuu ku sababayaa inuu gudbo marxaladda kale ee ah AIDS oo ah Acquired Immunodeficiency Syndrome haddaba xanuunkan siyaabaheebaa lagu kala qaadaa maxaana aan lagu kala qaadin waxaa lagu kala qaadayaa saddex hab oo sii kala faahfaahsan habka koowaad waxa weeye dhiigga blood to blood oo ah haddii lagugu shubo dhiig aan caafimaadkiisa la hubin oo xanuunkii qaba irbad dhiiggii qofkii xanuunka qabtay muddo oo adigana ku mudda sida sikiin oo kale waxyaabaha adigu dhiigga ku soo gaadha waxaa kaloo ku gudbaa galmada iyadoo ah xaaraan iyo xalaalba labada kee noqotoba wuu ku gudbayaa waxaa kaloo uu ku gudbaa xanuunkani hooyadu waxay u gudbin kartaa ilmaheeda yar saddex marxaladood saddex siyaabood xilligay uurka ku jirto xilliga dhalmada iyo xilliga naasnuujinta saddexdaa habna uu ku gudbayaa maxaanu haddaba xanuunkani ku gudbay xanuunkani kuma gudbayo hawada qufac oo kale kuma qaadaysid qofkiiood la fadhiisatid cuntaad haddaad wada cuntaan haddaad salaantid waxyaabahaasoo dhan laguma kala qaadayo waxaa muhiima haddaynu garanayno wixii lagu kala qaadayay in mar kasta preventionku ama kahortagu ka wanaagsan yahay daaweynta markaa layska ilaaliyo waxyaabihii lagu kala qaaday xanuunkan sidee baa lagu ogaan karaa waxaa lagu ogaan karaa iyadoo baaritaan lagugu sameeyey baaritaankaasoo weliba lagugu baadhayo xarumaha caafimaadka
إن وليبا دختر كوي نوكله بلاش يضعه مركا قف كي دون يينو حنون كان يعني سكبارة ما حافمات كي سهوبيو سي بلاش يلا قوش غينيا إن حنون كان وحليه داوين داوين كان وحي كعاونا ينقفك إن آنو دفاعيسو هو صدعي داوين كاسيقنا وبلاش إن مركا وحنو يدكو بورينا إن إسباردان أو هوبسان حافمات كينا waxaa wacay gelintayna kala qayb ka ah qofka xanuunku ma la nool ama oo hal xanuunku u asiibay sideeba bulsho ahaan aynu loola noolaanayo waxa dhacda qofka marka uu ku dhaco xanuunkaas ama uu la noolaado in la takooro wax barashadii uu ka dhaco uu shaqeysan karo waayo wax badan ay la soo kulmo xataa waxa dhacda in guriyaha laga saaro oo qofki aad u takoor badan ku dhaco maadaama marka xanuunka laga soo sheekeyay hababka uu ugu gudbo hababka aanu ku gudbin waxa ina la gudbo bulsho ahaan haddii aanu la kulanno qof qaba xanuunki sida aan ula dhaqmi lahayn qayb kasto bulshada uu kaga jiro haduu xarumaha caafimaadka joogo xarumaha waxbarashada joogo goobaha shaqada joogo ina qofki la takoori xanuunka laguma kala qaado hawada qofki waxa uu kula noolaan karaa waxa uu kula cuni karaa xataa dharka wala gashan karaa soo waa la salaanta waa la salaam karaa ujeedkeena weyn wuxuu yahay marka ina qofki la takoori qofki noqdo qof xanuunka dawooyinka qaada dawooyinkiisa qaata xanuunka la nool si uu la nooloshiisa uu noolaado haddii kale wuxuu ka yimaado qofki inuu stress ku yimaado markuu stress uu qofku noolaan kari waayo carar uu ku yimaado uu dadkiisa ka carar marka inaga wax inala gudboon in qofki la dhiiri geliyo shaqadii uu dadka la shaqeeyo inuu soo dhaweyno maadaama aan lagu kala qaadayn siyaabaha la soo sheegay oo dhan waa Cabdirazaq Haaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaalila Arigaabo.